waa kala fadhigii toddobaad kulankiisii 15-aad ee ay yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Jawhar waxa ayna ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020 oo ay ku shaqeyn doonto dowlad goboleedka Hirshabeelle taasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ka doodayeen xildhibaanadu miisaaniyadda 2020 oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa 18-kii bishan waxaa la horgeeyay golaha wasiirada Hirshabeelle oo ay ansixiyeen waxa uu gaaraya miisaaniyaddaas 14,900,984 doolarka Mareykanka ah kulanka lagu ansixinayay miisaaniyadda sanadka 2020 waxaa si rasmi ah u soo xaadirtay 2.5 mudane oo uu markaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi waxaana 2.5 mudane ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda halka mudane kalena uu ka aamusay ay taariikhdu tahay أفر إلى واتنكا بيش سدحاد لوضعون لواتنكا وحا بابرانكا هيرشب على السوية من كالفرد يجي تضباد كولن كيسا شان احتمناد ولا حيرجدجيتا دول قوك هيرشب على وحانا صوحا ديرتي كنتن إلى بحم نود وحانا حوها أسحيسي كنتن يكو يا أسحيسي أغلبية بك عطلوق هذه حوها هزاني kutalgalka hal sanadkan aan ku jirno 2020 miisaan dowladda ee Hirshabeelle marka dakhliga soo xaro lagu talagalay in lagu talagalay soo xaro lagu talagalay lacagta kutalgalka waxa weeye waa 4,000,000,000,984 dakhliga soo xaroonaya qarashka asaasku ku sarreeya siyaasiin wallahi waa 4,000,000,000,984 marka in saasay mataqaana lagu dhabaatay codkii saas ugu dhacay ugu dambeyn wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Luqmaan Haaji Barqab ayaa u mahadceliyay xildhibaanadii maanta ansixiyay miisaaniyadda 2020 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxay noo tahay farxad weyn waa la soo koobay karin maadaama wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay horgeysay labada gole ee Hirshabeelle wasiirada Hirshabeelle iyo baarlamaanka arbacada hore ayay ahayd markii aan horgeynay kala wasiirada Hirshabeelle oo aan saxay miisaaniyada sanad 2020 maanta oo taariikhdu tahay 4-laatanka bisha 3-aad 2020 ayay noo suura gashay inaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay noo ansixiyaan miisaaniyada 2020 annagoo aad u mahadcelinayno miisaaniyada oo ka koobnayd 14,000,000,984 oo ah dakhliga qiyaasta dakhliga heli karo iyadoo lagu qoondeeyay kharashka baxayo hay'adaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan halkan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle wasiirada iyo kolleegiska anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda aad u mahadsantiin sidoo kale baahda saxaafadda kasoo qaybgalkiina aadka ugu qiimaha badan annagoo rajaynayna insha Allahu ta'ala inaan kasoo dhalaalno hawsha culus ee nala idmaday si dakhliga ku qoran miisaaniyadda ee gaaraya 14,000,000,984 inaan ka dhabeyno iyadoo meeshaas ay ku cadda Ilaahay kasoo geli karaan dakhligaas haddii Ilaahay idmo insha Allahu ta'ala waxaan u rajaynaynaa guul Hirshabeelle guud ahaan gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Cali Talya Cabdi warbaahinta Hirshabeelle Jawhar.